kulankan uu soo qabanqaabisay xarunta wada hadalka bulshada ee c c d ayaa looga hadlayay sida ururada bulshada rayidka ay ku gaari lahaayeen degmada barawe ee shabeellada hoose iyo doorka ururada bulshada rayidka ay ka qaadan karaan oo isku xirka hay-adaha ammaanka iyo shacabka reer barawe. waxaana ka qayb galay xubno ka socday maamulka shabeellada hoose, ururada bulshada rayidka, iyo qaybaha kala duwan ee shacabka. muxuudiin xasan afrax waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee ex banaadir, waxaana uu ka hadlay kulankaasi. in barawe la tago oo dadka la wacyigeliyo oo fikradaha khaldan oo shabaabku ku shubteen caruurta yaryar oo soomaalida in laga shubo, saasay u fududaa marka. haddii waxaan sharlay maanta cabdicasiis ee sheegaalishi lagu qabaayay meel kastoo laga baxo inay tegi karo, saasay u fududaa. waana tegaynaa haddii allah awooda la yidhaahdo. dadka la khalda ah waa dadka yaryar, dadka waaweynna ma khaldo. guud ahaan goobaha laga saaray shabaab dowladda waxay geysay ciidamadii amniga geysay oo boliis iyo isugu jira nabad sugid. haddaan tusaale ahaan usoo laabano barawe, waad ogeydeen maalmihii la xoreeyay wax yar saacado kadib barxaddii ay dadka gacmaha iyo lugaha uga jari jireen in ay banooni ku dheelaayeen dhallinyaro aan awood u helin inay halkaas kubad ku cayaaraan ama farxaddooda ku muujiyaan. intii shabaab ay joogeen ayay dowladda iyo hay-adaha amniga suurto geliyeen cabduqaadir sheekh maxamed nuur siidi oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka shabeellada hoose dowladda soomaaliya oo kulankaasi dhankiisa ka hadlay ayaa bidhaamiyey nuxurka kulanka looga hadlayay sida bulshada rayidka ay ugu howlgeli lahaayeen degmada barawe, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee c c d. shacabkii deganaa meeshaas shacab aada loo dhibaateeyo waayo. farida nimankii argagixisada doonaya kaga imaan jireen bariga dhexe ama badweynta hindiya ama badda cas barawa ay markay soo degaan dadkii moobeelada inta laga aruuriya fagaaro lagu gubay, moobeel wixii sheegta oo dhan, telefishinada waa laga aruuri waa laga gubay, telefoon walba ma laheen. waxaa la yidhi haddana oroos lama samayn karo, isu imaanshaha la diidanya. waxaa la yidhi cidda isguursanayso maxaan kura xoogo hoos ayaga leh wax guursan jiray, dadkii kaloo dhanba looma ogoleen. safar lama ogolan. qofku markuu rabo inuu xamar soo aado qof ayaga u shaqeeya maahayn, cid kale lama soo fasaxi jirin. cabdicasiis ibraahim axmed, ok tv ga universal, magaalada muqdisho.